بقر أحمد إيمان أو كمدة بقرة الصومالي لأن وقيب كمدة ورفدي أن ذكولها ذي جذها هرجيس أياسوين وتاجري مظاهرات تطوبات كي هراء أجل بضي كدعي تلك بريتين كاسو الشعب كصومالي لأن هل كاسو كود قني كجسو هرشيدين سلجة ملتري إلا شجين حكومة الصومالي لأن أي مرات ككسينا سومجالة بربرة يحرون تقبل كساحل بقر قارما سكها ضيا أي واحد يدي waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta kulliiba fikirkayga arimaha maanta Soomaaliland ka jira marka hore waxaan xagan ka hambalyeynaya aan hambalyo qaali uga diraya shacabka ama qurba jooga reer Soomaaliland iyagoo muhaafid iyo mucaarib inta kala lahayn ee mudaharaadka kala dhigay wadanka UK الدرون كده موجيه ودن كان إنان أفرقف ورئيشين كرين سلبيك ملتري نك سور شيء ده وهم بليان يا أديات بعد قوم عسنت هين درين كاور عسنت إد موجسين إد مدينة موجسين وحكروا الحال كان عن وقد ديجي يا أما عن وقد ديجي يا هذا الكان قدوميها قلها قرتي ده وأد موديد inu golayaa shubay isaga waftuuban tahay oo hayo oo wariya aamus iyo wariya bax oo wuxuu soo dhigay oran iyo saxeexa waxaan leeyahay saleeban maanta Soomaaliland waa badbaadadii ama waad badbaadin kartaa ama waad kala heli kartaa saddexda xisbi qaran waxbay ku heshiiyeen shicibka Soomaaliland way ku taageereen wixii la isku hayo amaba dhibay ka jirto in golaha guurtidu xalliluun bay tahay laakiin isagu fidma kiciyo oo kulba yiraahdo aniga dhowr sanadood kordhisanaya meesha kuma jirto arrintan aad imika wadaana waa arrin ay Soomaaliland hore farahooda uga baxeen 26 sanadood meesha ku fadhideen oo ka dhinta adduunka waxaan lagu arag ka dhinta ilmihiisa uu keenaya kaan ilma lahayna dumarkiisa uu keenaya haddii Soomaaliland ay hore arintaa looga gadoodi lahaa ama looga hadli lahaa maanta tarmay dhacdeen waxaan ku leeyahay maanta aad wada ka badbaadin karaa waxa kaloo isagana xagan ka boogaadinaya oo ka hambalyeynaya boqor Cismaan Buur Madow oo run sheega oo wuxuu run sheegana la arkay sidee u dhacday imikana sheegay arinta uu wato saleeban iyo beeshiisu waa boqorku khadarka fikirsan TV hargeysa.